ismaqal haboon saaxiibayaal dhammaantiimeelal boo joogtaan ku soo dhawaada barnaamij gaar oo aan kaga hadli doono arrimaha soomaaliya kuwii ugu dambeeyey xoga sir oo laga helayo saraakiishii ugu sarreysay xubnaha dagaalyahanada soomaaliya ka dagaalamay al-shabaab oo safar qarsoodi ku aaday dalka yemen haddaba siday ugu suuro gashay in iyagoo madaxooda u dul saaran yahay lacag malaayiin ah inay u gudbaan dalka yemen oo iyadu su-aal ay ka taagan tahay safarka qarsoodiga ay ku tageen halkee ayay mareen faahfaahin ayaan idinka haynaa oo barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu guula saamaxo qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciidamadii joogay dalka eritreya oo la ogaaday ujeedka ka dambeeya tan iyo dowladdii madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ilaa xasan sheekh oo haatan dalka soomaaliya hogaaminayo maxay u iman la'yihiin soomaaliya maxaase dan ah oo laga leeyahay oo keenaya in ciidamadaasi ay ku sugnaadaan halkaasi qodobada kale waxaa ka mid noqon doona hadduu guula saamaxo iyadoo taasi ay jirtay in ciidamada la la'yahay ayaa haddana ciidamo horle waxaa codsanaysa dowladda dalka masar in soomaaliya laga soo qoro si ay markaa tababar caalami ah u siiso ujeedka oo mar kale la ogaaday xilli qaar ka mid ah ciidamadaasi la sheegaya inay ku sugan yihiin xarunta turkisom oo markaa iyagu tababar hordhac u ah kan dibadda loogu qaadi doono uu markaa uga furmayo halkaana lagu ururinayo ciidamada ayaa la sheegayaa inay ka soo kala jeedaan deegaano ka tirsan maamul goboleedyada dalka qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu guula saamaxo barnaamijkeenna saaxiibkii faragood iyo weliba gooni ayaa istuudiyaha igula sugan oo iyagu markaasi soo indhindheeyey wararkaasi oo faahfaahsan waxaan ku hormarayaa gooni soo dhowow waan kaaga mahadcelinaynaa inaad qayb ka noqotay martida barnaamijka oo aan markaa ku eegayno xaaladan soo korortay xubnaha sarsare ee shabaabka oo u gudbay dalka yemen sidee ugu suurogaleen muxuuse yahay ujeedka safarkooda ay ku tageen dalkaasi carbeed axmed horta waa mahadsan tahay xubnaha ururka al-shabaab horta sirdoon aad u sarreeyay leeyihiin marka toos umaysan aadin yeman inta badan waxay isticmaalaan badda xeebaha garacad iyo dhulkaas xardheer ayay isticmaalaan marka waxay tageen puntland gaar ahaan meesha la yihaahdo puntland gaar ahaan meesha la yihahdo galgala buuraha galgala ayay tageen halkaasi ay ku sugan yihiin daacishta soomaaliya marka markay tageen halkaasi waxaa laleeyahay waxay ugu sii gudbeen yeman yeman sababta ay u aadeenna laba sabab ayaa lagu sheegayaa mid waxaa laleeyahy horta iyaga waxay ka baxsadeen dagaalada soomaaliya ka jiro oo cabsi fara badan ay soo wajahday maadaama duqeyn fara badan lagu hayo marka midna waxay leedahay ma ahayn saase nimankan waxaawaaye isheeg qorshe kale wataan oo hub yeman yaalo oo lasoo gudbin waayo badda oo dhowr mar fashilmay ayay rabaa inay soo qaadaan si dagaalada soomaaliya ugu xoojiyaan marka wararka waa la isla dhexmaraya waa hagaag bal haddii ay yeman tageen maadaama madaxooda aan ognahay in malaayiin dollar maraykanka uu saaray mahadkaratay iyo abu muscab oo markaa iyagu ah afayeenka xarakada shabaabka iyo aan iraahda howlgallada iyo maxaan ku irahdaa ninka qidada dhanka dagaalada u qaabilsan ay ka kala matalaan ururkaas xilalka ay ka hayaan maxaa ku kalifaya in dib ay ugu soo noqdaan soomaaliya mar haddii ay yeman tageen maxay markaa halka isaga joogi la'yihiin horta nimankan shabakad ku xiran waaye isku xiran waaye afkaartooduna waa hal dhinac hal dhinac oo ah in la dagaalamo ama in la jihaatamo ama in soomaaliya ay ku dagaalamaan marka dhaqaalo fara badan ayaa shabaab ka soo gala soomaaliya malaayiin dollar ayaa soo gasho caalamku waxay isku raaceen in 100 milyan oo dollar ururka al-shabaab ay sanad walba soo gasho taasoo laga qaaday shacabka soomaaliyeed iyo ganacsiyada soomaaliyeed marka kama maarmaan inay ku noolaadaan soomaaliya yeman naftigeeda dagaalo fara badan iyo dhibaato badana ka jiro laakiin ayaga waxaa muhiimadooda ah inay xukunka sidii taalibaan soomaaliya u qabsadaan marka taargetkooda soomaaliya waa mar walba soomaaliya kusoo noqon doonaan haddii aysan wax isbedelin oo duqeynta iyo dagaalada hadda dowladda soomaaliya ay ku waddo aysan kusii socon waxay kusoo laaban doonaan sida warka sheegayaan soomaaliya dagaalkii jihaadka ay aaminsan yihin halkaas kasii wadi doonaan waa hagaag waad mahadsan tahay marka laga soo tago xubnahaasi soomaaliya waxa ay leedahay ciidamadii ugu badnaa marka military iyo qeybaha kala duwan ee howlgallada kuwa taangiyada iyadoo ay jireen in eritreya marka casmara caasimadeeda ay joogaan kumanaan ciidan xilligii farmaajo la geeyey tallaabooyinkaas ayakoo jiro raggan shabaabkana ay aadayaan yeman iyo wadamada kale carbeed oo hub iyo wax ay kasoo iibsanayaan ayaa laleeyahay maxaa dowladda federaalka soomaaliya uga qorshaysan arrimahaasi ciidamadase ku sugan asmara maxuu yahay ujeedka halkaa loogu hayo horta ciidamada ku sugan asmara ayaan ku hormaraynaa waxaawaaye culays ayaa horta meesha ka jira 5,000 oo ciidan ah inaad soomaaliya keentid ood aad qalabkooda iyo hubkooda iyo deegaanadooda xeryihii ay degi lahaayeen aad diyaariso waa wax sahlan ma aha dowladduna waa dhowr bilood ayay jirtaa ilaa 6 bil 7 bil ayay jirtaa marka dhaqaalo fara badan caalamka ugu baahaya xashi maxamed markuu baxayay oo wadamo fara badan tegayay dadka waxay isweydiinayeen sababta uu tegaya marka waxaa laga wuxuu ka codsaday inay ka caawiyaan in ciidamada soomaaliya lagu soo celiyo kadibna la qalabeeyo
درس كذا يهوب كذا يوحول معناها مشارات كود إن ملا صاروا مركا الدولة الصومالية مشارات فربضن أو دبده كسوق المجرى ويحب يحيان عشورتا شعب كا الصومالي لقي قاد جار أهم مقالات مقدشو إن مملكة البلد دي حساب علين ما كانان مركا إنه عبسيد أقو بدن ومشاركة يهوب كي يحريه يدقي لهين إن لقى عوي يباهين دولة دون الدقالة بدن ما هي ست بعدام عصب تاي مركا عبسيد أقو إن تاس أيها مدك لا أورر وحش جرو أو شيء جيو إنه معناها الدهاي أورر كالشباب صومالي كسر كده من عيد رمضان أو هو سن أيال قو كنا markaas in taangii iyo hubka badan oo culus ah lagu seenaa sababtoo ah in waxa leeyahay ciidamadan taangiyada iyo hubka artilleryga ay barteen sida lagu garaaco marka aan ashaab iska xoray in ciidamadan lagu keena hub iyo sanad noo lagu seenaa cun qabteen hubkana waa laga qaada waa hagaagada yuma sayhay kaasra waxa waa saaxiibkay gooni oo barnaamijka qaybka qaybihi dhexe ee barnaamijka ayaan isla dhex mushaaxayna saaxiibada dib noogu soo biiray waxa ay dib uga eegan karaan wararkeena jurnalka oo aan ku eegaynay madaxda sare ee shabaabka oo u gudbay la leeyahay inay gaareen dalka Yemen ujeedkooda iyo waliba waxyaabaha marka qorshahooda uu yahay ayaan barnaamijka ku soo qaadanay qaybaha hore ayaa dib uga daalacan kartaa oo aad ku soo bilaaban kartaa daqiiqada ugu horeysa ilaa madhamaadka hadaba waxaan markan dhanka kale u baaqayaa saaxiibkay ee Faragood oo isaguna soo indhiindeeyay isla wararka Soomaaliya oo aan ku eegayna barnaamijka dhinaca amniga iyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya kaga maqan dalka dibadiisa ay kuwa la qorsheynayo inay aadaan hadaba waxaa jirtay dawladda markaasii lagu magacaabo Egypt ama Masar ayaa waxaa safar uu ku tagay dalkeeda Qaahira caasimadeedana madaxweynaha Soomaaliya wuxuuna la kulmay Cabdi Fattaax al-Sisi iyadoo ay jirto in gobolka iyo geeska marka laga eego Ethiopia iyo Masar ay yihiin cadaw daris marka laga hadlayo ee dadaalada ay midba midka kale ku doonayso sidii uu la wareegi lahayd biyo xireenka abay hadaba waxaa jirtay dawladda Masar in ay doonayso isbeddel inay ka sameeyso dhinacaasi iyadoo garab ka raadinaysa ugul xareysana in Soomaaliya ay ka caawiso dhinacyada amniga ciidamo badan ayaa la sheegayaa in ay Masar dalbatay si ay tababar ugu furi lahayd hadaba faahfaahinta ciidamadaasi waxay yihiin ujeedkooda waxa soo indhiyay saaxiibkay Faragud soo dhow kalsoon waad yaad baad u mahadsantahay waxaan kaloo u mahadcelinayaa saaxiibkay goono inta badan ay la falanqeeyaa arrimaha ku saabsan dalkaasi Soomaaliya hadii aan su'aasha u gudagalo inta aanan faahfaahin guud ahaan ciidamadaasi waxaan rabaa wax yar inaan kaga noqdo waalidiinta Soomaaliyeed ee 5,000 iyo waliba dheeraadka ee dhalinyarada ay kaga maqan yihiin dalkaasi Eritrea waxa keenay hadda ama soo cusboonaysiiyay kalsoma waxaa jira in barihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ay isku urursanayeen waalidiintii dhalay ma garanaysaa ee dhalinyaradaasi ku maqan ee dalkaasi Eritrea waxa ayna sheegeen dawladdii hore waxa ay ka diideen oo ay u banaabaxayeen in ma garanaysaa dhalinyaradoodii ama wiilashii ay dhaleen ee muddada dheer ay soo korinayeen in dib dalka loogu soo celiyo arrinta ayaa soo cusboonaaday waalidiintuna aad iyo aad buu uga walbahaarsan yihiin waxayna inta badan hadda waalidiintu tilmaamayaan haddii aysan jawaab cad ka helin Villa Soomaaliya in ay bilaabi doonaan banaanbaxyo ka dhana dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas haddana intaa kaga gudbo waxaa jira dhalinyaro kale oo haatan la qorayo oo gaaraya ilaa iyo 8,000 oo dhalinyaro oo la doonayo dawladda Masar in gacanta loo geliyo arrintani waxa weeyaan way wajiga badan tahay waxaana arrintan wajiyada faraha badan u yeelay dad qaar waxa ay leeyihiin dhalinyaradan maadaama dawladda Masar ay tababarayso 8,000 waxa la rabaa in ma garanayso qorshaha Masar ay ka fulinayso biyo xireenka webiga Abay iyo inay ku quuqiso iyo inay ma garanaysaa saraakiishaasi ay dana gaar oo xilligaasi kaga aadan Ethiopia inay ka fuliso ayay doonaysaa walaalahay dhanka kale ma aha dadba ayaa waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta oo ay xulufa dhow yihiin dawladda Egypt ama Masar in ma garanaysaa deegaanada Jubaland in la geeyo 8,000 kadibna ay ka madax banaanadaan dawladda federaalka Soomaaliya iyaga oo hubkooda iyo dhaqaalahooda iyo dhaawacooda iyo caafimaadkooda ay qaabilayso dawladda Imaaraadka si ayaa la leeyahay khayraadka ku jira Jubaland ama badha noqoto ama bari ha noqoto aysan uga faa'iideysan dawladda Masar arrintaasi lama cadeynin Jubaland kaalinta uga aadan maadaama maamul xoogan oo waliba ka jira deegaanadaasi uu yahay ee kalsoma lama cadeynin laakiin marka la isku soo duubo waxay u eegtahay xaaladani xaalad ay xisbiya farbadan iyo dad farbadan oo siyaasiin oo ku nool dibadda iyo gudaha ay ka hor imaadsan yihiin oo ay diidan yihiin in ma garanaysaa maadaama dawladda Ethiopia daris la leeyahay xiriirkan oo haatan wanaagsan yahay in aan la farta fartaynin oo aan la noqonin dad garab la'a
دولة دم عقرنا يسويه جامن يرجل جار أبي أحمد مداسو إن دار كو إيجي سكال سمو حالة دكتور تجودهم بدل كسوماليا يينا يفرجلهم كو يلاتو مصر دل كاسي سوماليا وهكا قادة يوم هسيني هاي كاسينا واح وها صاحيب كيف رقود يا عبد الفتاح وان كغم هذا علينا يو ايكا قيب نقشة ذا برامج كي يفاقي ذا دان كسمين اني ارمها دينا عامني غاي كسو كرداي سوماليا يوليبا ودا مذا دريس كاو اسكو هيا اوود ده دينا عابي حرينكا او مصر يتوبيا اي مركان كلو لاميان سيدي اي اوود اوغه هلي لها ينقو ده دل كا سوماليا ويكا سو كردا برامج شده دان بيهايات كدا وان دونتان صاحيب يال سيدا يو نبت قليو